madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhawaan golaha wakiilada u soo gudbiyay xubnaha cusub ee Komishinka Doorashooyinka Soomaaliland oo tiradoodu ay dhan tahay 7 xubnood. 7 xubnood ee madaxweyne Biixi soo gudbiyey waxaa 2 ka mid ah soo xulay xisbiyada mucaaridka, 2 kalena waxaa soo xulay golaha guurtida, halka 3 xubnood ee kalena uu soo xulay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 3 xubnood ee madaxweyne Biixi soo xulay xubno ka mid ah waxaa cabasho xooggan ka muujiyey xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo Ucud, kuwaas oo ka biyadiiday qaar ka mid ah xubnaha uu madaxweyne Biixi soo xulay. Xisbiga Wadani waxa uu si adag uga biyadiiday 2 xubnood oo ka mid ah 3 xubnood ee madaxweyne Biixi soo xulay, kuwaas oo kala ah Siyaasi Cabdirashiid Siyara iyo Marwo Kaltuun Sheekh oo ka mid ahayd komishinkii hore. Sidoo kale xisbiga Ucud ayaa isna waxa uu ka biyadiiday, isla markaana warqad cabasho ah uu ka gudbiyey Siyaasi Cabdirashiid Siyara. Haddaba warbixinteena daawadayaal waxaan ku soo qaadan doonaa waa kuma siyaasiga madaxweyne Biixi u soo xulay komishinka doorashooyinka ee xisbiyada mucaaradku ka biyadiidan yihiin, isla markaana abuuray khilaafka hadda ka taagan komishinka cusub ee doorashooyinka Soomaaliland. Cabdirashiid Siyara waxa uu hore uga soo mid noqday golihii wasiirada ee xukuumadihii kala dambeeyey ee dowladdii Soomaaliya, kadib xilkaas wasiir ku-xigeennimo ee uu Soomaaliya ka noqday waxa uu ku soo guri noqday Soomaaliland. Waxa uu ka mid noqday xisbiga mucaaridka ee Wadani isaga oo noqday xogeyihii qorsheynta ee xisbiga Wadani, waxaana uu xisbigaasi Wadani uu ka baxay islamarkaana uu iska casilay bishii 7-aad ee sanadkii 2015. Intaas kadib mudane Riyaraac waxa uu ka mid noqday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, waxa uu noqday wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, taas oo uu xilkaasi u hayay ilaa intii ay xilka wareejinaysay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Waxa uu si toos ah iyo si dadbanba uga qayb qaatay ololihii 2017-kii xisbiga kulmiyo uu galay doorashada madaxtooyada, waxaana inta badan uu dhaliilay warbaahinta u soo marin jiray xisbiga Wadani isagoo xukuumadda kulmiyana dhaliilaha ka difaaci jiray. Ugu horeyn ila daawo mudane Riyaraac oo ka hadlay doorashadii madaxweyne Biixi ku guuleystay, waxaana maalintaas uu warbaahinta ula hadlay uu sheegay in doorashadii ugu wacnayd ay dalka ka dhacday, balse doorashadaas uu ceebaynayo xisbiga Wadani oo uu sheegay sida uu hadalka u dhigay in doorashadaas uu dhaawac ka soo gaadhay isla markaana aan ku guuleysan doonin doorashada dambe ee maanta taagan. Waxay la tahay hadal muhiim oo laba hadal goob ka wada yidhi isagunbay ku noqonaysaa. Marka musharaxu dhow aqbalay doorashada, xaqiiq marka la sheegayo runis u sheegayna reer Soomaaliland nahay aynaan ujeedo kale ka lahayn doorashada ka wanaagsan inooma dhicin. Intaynu taariikhda doorasho soo marin, doorasho ka xalaalsan inooma dhicin. Marka dee mas-uulku anigu waxaan isleeyahay wax kale oo cilladi halkaas oo kasoo baxaya ma jiraan. Waxa cilladda qura kasoo baxaysa waxa weeye in xisbiga Wadani ay dhaawac u geysto oo 7 meer guuleysan waayo. Mar kale waa kan Siyaasi Cabdirashiid Riyaraac oo xisbiga Wadani ku sifeeyey inuu xiriir la leeyahay dowladda Soomaaliya. Marka hore dee horaan u sheego waxaan ku yidhi ragga dhex jooga ee Hurre Buubaa ka mid yahay marka la eego xisbiga Wadani inaanu ka gacan madhnayn dee Soomaaliya way iska muuqataa. Waana dee horena waa ma garanaysaa waa loogu eedeeyey doorashooyinkii wixii ka dhacay, doorasho xora oo xalaal baa dhacday. In marka xusbi Wadanihii qabsado oo diido magaca iyo horumarka iyo wanaagga usoo kordhay dalka wax kale bixinaysaa tasriifad kale waxyaabahaas oo dhan marka la eego dee Wadani waa anigu waan qabaa inaan gacan banaani jirin. Daawade haddana mar kale ila daawo siyaasigan oo dhex boodaya ololihii xisbiga kulmiye gaar ahaan deegaanka uu ka soo jeeda ee Qorolugud. Reer Qorolugudow ama reer kulmiyow madaxweynaha xilalkiisa inta badan waynu naqaanaa, laakiin waxaan u malaynayaa xil aynaan aqoon baa jira. Xilka aynaan aqoonni madaxweynaha ma isu sheegna maanta, ma doonaysaan in laydiin sheego? Xilka aynaan aqoonni madaxweynuhu waxa weeye markuu madaxweyne wanaagsan yahay ee wax qabto ee dadku jecel yahay ee uu dadkiisa jecel yahay cid uu ku aaminay inuu kaga tago. Muuse Biixi madaxweyne maxamuud baa inoo soo xulay isaga inay ninkaasaa ku aaminaya kaasaa iga dambaynaya. Madaxweynaha miyaynu khilaafnaa waa qaadanay taladiisa. Aad baan ugu faraxsannahay
waxa kale oo runtii aanu aad ugu faraxsanahay taageerada iyo cududa aa cusboonaysiiseen awal badda kulbiya waa ahaydeen laakiin cusboonaysiin ayaa muujiseen maanta inaydaan wax idin soo dhex galay aanay jirin ee ah halkiinnii taageeradii ka haysaan hadda waxaa dhammaaday soo dhowayntii xusbigii aadan ahayn sababta waxa weye doorashadii baa la geliyay waa in degaan waliba hadda waqtiga la joogo ku caddaada xusbigu yahay hadday soo dhowayn tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday casbaad tahayba xusbiga uu yahay oo keliyaba hadda hawshiisu muuqan doonta waxaa looga jeedaa waxa weeye degmooyinka dee qaarna waa la wada leeyahay oo xusbiyadaa wada leh qaarna waa la kala leeyahay qaarna waa laga shakiyaa marka waxa weeyaan sidaa darteed bay noqonaysaa in qolo waliba halkay taa isku caddayso waxaan leenahay degaanka coodanle waa xusbiga kulmiye hadda laga bilaabo waa inuu kulmiye isku caddeeya haddii aan xusbiga wadani u soo gudbo xusbiga wadani maanta isagoo coddooraya isagoo coddooraya oo wax inaga raba ayuu degaamadeenna wuxuu ku qoray xafiiska xusbiga wadani ee baha habar yoonis babaha habar yoonis baa loo codaynayaa ma xusbi qaran baa loo codaynayaa ninka maanta qorlugud ku dhigay baha habar yoonis miyaanu ii sheegin inaan habar yoonis mooyo cid kale jirin oo cid kale noolayn oo aan cid kale wax la siinayn maantuu wax doonaya buu ku qorto kulmiye wuxuu war halkaa waa maxay dee war yaa hoy war dee naga daaye waa maxay dhalli oo qoladan maryaa cadaadi dee waaba rabshade ururkooda mooyaane maxay wadaan mawadani hoosta ka yiri ilaaliya kaadhadhka duulaan baa lagu yahay meel kale oo la gala markii la waayo la arkay in xisaabtii ay socoto oo kulmiye helayo waxaa la yidhi degaamada kulmiye aan lacag ku bixin oo kaadhadhka urursan mar kale haddana ila milicso daawade mudane riyaraac oo laba bilood ka hor waraysi uu bixiyey korneel caarare ku sheegay in uu yahay dembiile iyo khaayinuu waddan isla markaana ay habboon tahay in la dilo caarare waa dembiile waa khaayin waa qarandumis dii runta laysu sheegayo sababta waxa weeyaan dee marka hore nin qaran buu ahaayo ciidan ahoo ciidankiisiibuu ka baxsaday oo kuwa cadfuray carabtu waxay tidhaahaa dee munaafiq min xadasa wakadaba min amina wakhaana min amina wakhaana waa dee waa calaamaadka munaafiqa waa la aaminay ciidan baa loo dhiibtay sarkaal baa laga dhigay wuu baxay intaaba waxa ka daran waxa weeyaan anigu runtii waxaan leeyahay caara beelaha somalilan oo dhan buu gacan saaro dadka lahay dad masaakiin ayo odayaal iyo caruur buu xasuuqay dad meheradoodii joogu xasuuqay ciidan qaran oo labisan oo qadaynaya buu gaaday oo laayay inamo labaatan jir iyo soddon jir ah oo dadkoodii usoo shaqo tegay buu laayay wax yaab leh ninka garab siinaya eele caare ha la saamaxo caare waa dembiile lama saamixi karo in la qisaasana uu ku haagsanyay janow haddaba daawade adiga oo caqligaaga kaashanaya ma kula tahay siyaasigan aanu taariikhdiisa oo maqal iyo muuqaal ah aan idiin soo bandhignay inuu dhexdhexaad ka noqon karo doorashooyinka inagu soo socda kuwaas oo xaasaasiyadooda iyo culooskooda leh sida uu shalay meel fagaaraha uu ka sheegay madaxweyne muuse biixi cabdi intaasi waxaan idku soo gebagabaynaa warbixinta khaaska ah ee aanu ka diyaarinay siyaasi cabdirashiid riyaraac oo ah siyaasi khilaaf ba aan ka dhaliyey komishinka cusub ee doorashooyinka somalilan loo soo xulay kuwaas oo ay si cad uga biyadiideen xisbiyada mucaaridka ee ucud iyo wadani waa anigoo cabdiraxiin muuli ismaaciil shabakadda wararka eles news magaalada hargeysa